runtii dixilligii siyaad barraag dhismahan ayuu ahaa ciidanku meel u seexda muu lahayn waana saldhiggii dhexo dee saldhig kale oo gobolku leeyahay ama degmadu ay leedahay ma jiro wax saldhigga ka maqan bayahay oo intaa dalka lagu jiraba ka maqan bayahay oo u baahna labada arrimood ciidamadeennan aynu har iyo habeen ammaankooda ku fadhino waxaa loo qabtaa waxay noo tahay farxad gaara dhaxanta iyo meelaha ay ku jiraan bara saabka gobolka gabiley cabdikariin aadan xaaji diiriye oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo maayirka magaalada gabiley ayaa maanta dhagax dhigay dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo saldhigga dhexe ee booliiska magaalada gabiley kaasi oo baahi weyn u qabay dayactirkan iyo ballaarinta lagu sameynayo sidoo kale waxaa dhagax dhiga goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee dhibaano ka tirsan golaha deegaanka guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka gabiley cabdikariin aadan xaaji diiriye taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo maayirka magaalada gabiley xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada gabiley kuwaasi oo sheegay in saldhigga dhexe ee booliiska magaalada gabiley uu baahi weyn u qabay in dib loo dayac tiro waa maalin farxad leh haddu ciidamadeennan aynu har iyo habeen ammaankooda ku fadhino waxaa loo qabtaa waxay noo tahay farxad gaara dhaxanta iyo meelaha ay ku jiraan oo loo dayac tiraa innaga farxad weyn bay noo noqonaysaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee gabiley ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka waxqabadka ballaadhan ee ay ka wadaan gobolka dhammaantiiba oo ah wax la taaban karo waayo dee gobolka in badan baan joogay inta aan joogay wixii ay ka qabteen in badanna waan sheegayo la taaban karo maantana waa tii uuno waa itus oo itaabsi waxna dee dhagax dhig baa inta halkan laysi saaro laba jaajuuriya afar dhagax baa kamaradda dee lagu buuxiyaayo waxaa la yidhaahdaa meeshaasaa la dhagax dhigay waxna waa wax la taaban karo oo maanta waa dhagax dhigaynaa insha allah bidbillaahi kariim beritana waa la bilaabayaa wax u dhexeeyaaba ma jiro waa wax mas-uuliyiinta gacanta ku haya loogu mahadnaqo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan kolley waxay ahayd wax saldhiga ka maqan bayahay oo intaa dalka lagu jiraba ka maqan bayahay oo u baahna labada arrimood iyo xaggaa dambe iyadana ay shaqo weyn ka qabteenoo ay soo dhammeeyeen kan ay kala jarayaan markii kani dhammaaday askarta waankan seexatay loo kala jaraya sidaa ay sheegeen dadka dee waaweyn ee odayaasha iyo dumarka loo qaybinayo iyo kanoo hurdadii ciidanka ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maayarka iyo maayarkugeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaankaba dhammaanta ka wada shaqaynaynaa runtii dee xilligii siyaad barraag dhismahan ayuu ahaa ciidanku meel u seexda muu lahayn tiina maanta wiyadna uu ku raaciyey runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad maayarka waa ilaahay khayra siiyo waa nin danta guud iyo maaratay iyo danta maaratay dhan walba waxqabadka dalka aad iyo aad uga qayb qaata waa jokar baan odhan karaa qofka bini aadanka ah ee maaratay ayaa hawshiisa u hagar baxa ka golo deegaan ahaan waxaanu qorshaynaynay oo muddo badan baanu ku howlanay sidii hal mar dhismo weyn oo casriya loogu heli lahaa oo waxa weeye in badan aanu ka suganay dowladda dhexe baaqna aanu u dirnay iyadoo runtii aanu annagu awoodda saarnay ka dowlad hoose ahaan gobolka xarumihiisa kale nabadgelyada oo saa ka warqabtaan hadday tahay kalabayd hadday tahay geed ballaadh hadday tahay agabar hadday tahay halkan rugaha lagu kordhiyey taraafigga iyo rugta niyu gabiley ilaa debdebiska xarumahaasoo dhan dhammaantood dowladda hoose gabiley ayaa hirgelisay maaha wax miisaaniyaddii qaranka laga dhisay saa daraaddeed waxun baanu lahayn kol haddii gobolka baahihiisii kale aad ku fargaraysaan arrintan waxay u baahan tahay saa daraaddeed baanu go'aaminay ka golo deegaan ahaan in halkan hool weyn oo askartu seexato oo dhinacna labaatan waa dhinacna sideedu aana la dhiso halkii hore ay ciidanku seexan jireenna laba loo kala qaybiyo oo laba qol oo lagu kala xidho haweenka iyo dadka mudakarkaa runtii laga sameeyo saldhigga intiisa kalena la kala habeeyo guud ahaanna dayactir ballaadhan lagu sameeyo dhexdhigana runtii dayactir lagu sameynayo saldhigga dhexe degmada gabiley iyo ballaadhin lagu sameyn doono dhismaha cusub oo hool cusub lagu dari doono xagga dambe la odhisi doono waa maalin runtii qiimo leh intaasoo sano oo saldhiggan u baahnaa dayactir iyo dib habeyn lagu sameeyo hadduu maanta ilaahay suurto geliyey oo aynu wada taagannahay waxaan runtii ka dowlad hoose aan ku faraxsannahay inaanu ka qayb noqonno
runtii mashruucani aad iyo aad buu muhiim ugu yahay gobolka ee ka dowladaha hoos ahaan markaan isla eegnay ama xogta helnay ama aan ururinay waxaan garanay in waxa weeyaa runtan boolis oo wax wal dhisay xilli hore maanta oo ka muuqda ciidii weyni inaannu garanay inaan ku kordhino wataqaan dhismiyaal ay dadku u taqaanaa ay waxa weeyaan ay ku nafisaan ama ay waxa weeyaan ku haboon mas'uuliyintani oo sidoo kale dhagax dhigay dayactir iyo ballaarin dugsiga sare ee taariikhiga ah ee qalax iyo sidoo kale dugsiyo waxbarasho oo ay ka mid yihiin dugsiga waalid xoor iyo dugsiyo kale oo ay sakriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها